السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي كلنتي ونكسن meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan ku soo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha saaxiibayaal haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan fadlan subscribe noo saar like iyo share nagu dhiirigeli saad u noqotid saaxiibka ugu horeeya ee wararkeen hela xaggan aan ku soo gudbino waa ku mahadsan tahay saaxiib la janqaadkaaga waxaa jira saaxiibayaal kulamo ka tirsan horyaalka Premier League iyo liigaha oo maanta laga dheelayo qaaradda Yurub Serie-da waa jira Bundesliga waa jira Ligue 1 waa jira laakiin waxaan ku soo qaadan doonaa kulamada laga dheelayo liigaha iyo Premier League inkastoo maanta aysan jirin kulamo waaweyn oo kulamo adag aysan jirin laakiin maalinta lagu xigta ee Bria oo hadda waxaa jira kulamo aad iyo aad waaweyn ee ka tirsan horyaalka Premier League iyo liigaha kulamadaas oo ah kulanka u dhaxeeya Manchester City iyo kooxda Liverpool ay ku soo dhaweynayso garoonkeeda Anfield kooxda sanadkan qaban la yahay ee Manchester City xanaysatana laacibka lagu magacaabo Erling Haaland halka kulanka liigaha ka jirana uu yahay kulanka ugu weyn adduunka oo dhan ee u dhaxeeya kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona Real ayaa ku soo dhaweyn doonta gurigeeda Santiago Bernabeu kulanka ay la dheeliso kooxda Barcelona oo sanadkan ku wararsan Champions League loona xaqiijinayo inay ka hadho Champions League maadaama ay kaalinta saddexaad ka jidho kala sareynta groupka C marka saaxiibayaal intaas ayaan faaqidi doonaa marka saaxiibayaal kulamadan aad ay u adag yihiin Premier League laakiin kulamada maanta jira waxa ka saameyn badan oo ka adag oo ka macnaha inaba caadi ahayn oo ciidamada iyo wax saa lagu tuuri kara kulanka biri oo xada jira ka jira horyaalka liigaha iyo Premier League saaxiibayaal laakiin kulamada maanta jira waa iska dhooqo oo wax macnaha ashta ma jiraan saaxiibayaal kulan badan oo hadeertaan wax maasad gooniye leh ma jiraan kulanka maanta horyaalka Premier League ugu adag waa kooxda Everton oo soo boqonaysa Tottenham Hotspur kulanka tirsan horyaalka Premier League kulankan wuxuu soo gali doonaa hal saac iyo bar kulankan ayaa noqon doona kulan kala daawan doono oo maanta ilaa biri lagu sii gaari doono saaxiibayaal kulankan waa fiican yahay kulan xun ma ahan kooxda Tottenham sanadkan foonkeedu foonka Tottenham ma xuma Everton ayaduna waxa boodaysaa tababaraheeda Lampard inuu asagana ku jiro guul daro rayn brecho macnaha saddexda waji ee ciyaartu leedahay in laga guuleysto inaad guuleystid inaad barbara gashid ayuu ku jiraa tababarihii hore ee kooxda Chelsea ee Frank Lampard sanadkan markaa saaxiibayaal horyaalka Premier League sanadihii hore ee la soo dhaafay waa uu ka jilicsan yahay maadaama kooxda Arsenal ay ku hogaaminayso farqiga dhibco aan saa u badnayn laakiin waxa muuqata sanadkan inay sanad ay tahay Arsenal awood leedahay oo loo saadaalin kan ku guuleysan doonto horyaalka Premier League maadaama aan ognahay Arsenal waxay ku socoto waa sidii Leicester City oo kale wada ku 15 Leicester City hal iyo eber laba iyo habar saddex waxaas macnaha waa iska nasiib weeye waxa Arsenal ku socoto kooxda kubadda cagta Arsenal marka saaxiibayaal kula badan waa jiraan Forest iyo Wolves wadiliyan waxa ognahay kooxda Wolves inay ku jiro sanadkan meel dhaxaad maadaama sanadihii la soo dhaafay horyaalka Premier League ay soo waashay horyaalka Premier League sanad la kooxda kacsan sanadkii la soo dhaafay waxaan ogay Wolves West Ham oo wax kaleeyay hadda Leeds iyo Baya soo bixi doonta marka saaxiibayaal Leicester City Crystal Palace waa jira Fulham iyo Wolverhampton waa jira marka saaxiibayaal kulamaas ayaa laga dhaliyaa maanta afarta kulan ayaa laga dhaliyaa horyaalka Premier League kulamo xamaasad badan ma jiraan haddii aan u gudubno horyaalka liigaha asaguna wax aan Atletico Madrid ayaa ugu weyn Mallorca iyo Sevilla wada dheelayaan Valencia iyo Elche wada dheelayaan marka kulamada xamaasad badan kama jiraan maanta labada horyaal ee horyaalka Premier League iyo liigaha saaxiibayaal waxa moodaysaa inay iska dhooqan yihiin oo kulamada biri ay yihiin kulamada saameynta badan ku leh horyaalka Premier League iyo liigaha maadaama naadal weyn dheelayaan oo kulankan iyo kulan aad iyo taageerayaasha labada naadi ay ugu daawanayaan maadaama ay yihiin labada naadiyaal taageero badan kulanka muxuu ahaa ka dhici doona Anfield oo noqon doono kulan lagu fiirin doono awoodda ay leedahay kooxda Manchester City oo aan ku soo dhicin naadiyaal weyn sanadkan maadaama ay heshay fursado badan ay ku soo jiri karto naadiyaasha ugu yaryar ee horyaalka Premier League
waxay iska yimaad isbuuc hore iska hor yimaadeen kooxda ay dariska yihiin ee Manchester United laakiin waxaa moodaysaa kulankan inuu ahaa kulan Manchester United la burbursaday oo ay waxba ka qaban weyday weerarka adag ee kooxda Manchester City marka saaxiibayaal waxaad ognahay in horyaalka Premier League sanadkan uu yahay sanad aan la saadaalin karin maadaama naadiyaal fanfan ku jirna ay jiraan naadiyaal kale ay ka tirsan tahayna ay jiraan oo laga yaabo inay dib u soo kabtaan maadaama aan ognahay in suuqa January naadiyaal badan ay gali doonaan oo ka tirsan horyaalka Premier League ay ligahaba maadaama aan ognahay in sanadkan waxsanaan badan ay ka jiro kooxda Liverpool meel xana ay ka jiro horyaalka Premier League saaxiibayaal marka waxaad moodaysaa kulankan inuu yahay waxaan inaban caadi ahayn waxaan saaxiibka loo eegi doonaa waxaa la 5 ciyaartoy oo kaliya ayuu Erik ten Hag ku kalsoon yahay xaaladda dhabta ah ee Manchester United iyo xidigaha tirada yar ee haysta kalsoonida tababaraha waxaa la sheegayaa tababaraha lagu magacaabo Erik ten Hag oo leeliya kooxda Manchester United inuu ku kalsoon yahay farqi yar ciyaaryahanna ah maadaama la arkay inuu ka dhigay لاعبين waaweyn oo ka mid yahay laacibkii hore ee Real Madrid iyo xulka Portugal Cristiano Ronaldo laacibka khadka dhaxwar la jiray naadiga Real Madrid ee lagu magacaabi jiray Casemiro oo ku khasaaray ama ku weerarsan sanadkan horyaalka Premier League markii naadigiisii weynaa oo Champions soo qaaday tartamaya Champions League uu ka doortay xagga jeebka marka saaxiibayaal dulqaad ayaan leenahay laacibka lagu magacaabo Casemiro marka waxaan laga yaabaa sanadkan haddii uu ku jiro foomkan xun ee bintiga laacibka lagu magacaabo Casemiro in xulka Brazil ay ka tashan doonaan inay iska tagaan ama inay qaataan laacibka lagu magacaabo Casemiro oo khadka dhaxa oo burburiye ka marka saaxiibayaal ila tagaagna niman badan buu sumcadiisa dhulka la gala dhulka la gala saaxiibayaal balka saaxiibka waxaan kaloo eegi doonaa Barcelona oo shaacisay midabka dharka ay ciyaari doonto kulanka El Clasico naadiga Barcelona ee gobolka Catalonia waxay hadaysay waxay naadiga naadiga ku ciyaari doonto waxay rabtaa inay libax iyo xaq ku suurato oo ay iska dhigto waxa uu jeedaaba inay xaq ku suuratay bahalkan loo yaqaano geedaha fulo loo yaqaan inay ku suuran doonto oo waxa khatar iska dhigi doona naadiga maadaama fan xun ay ku jiraan Champions League horyaalka Bayern iska dhigaa waaye horyaalka Bayern iska dhigaa waaye wax kale ma jiraan dhib kale ma jiro horyaalka ayaa waxa lagu shidaa dab horyaalka dab lagu shidaayo meesha awood badan laguma hayo laakiin waxa muusa Barcelona inaca horyaalka inay aad ugu fiican tahay oo ay leelinayso farqiga goolashana ay ka horeyso naadiga ay baribalansan yihiin ee Real Madrid kulankan waxa uu noqon doonaa laba farqi kulankan naadigi raaya halkay ka maqlaade naadigi raaya wuxuu hogaaminayaa horyaalka liga waa xaqiiq wayaan ku yiri sida looga qaado labada naadi kan hoggaanka qabta sida looga qaado ama sida loo kormaro aad